خليكي فخورة بحالك، بصبرك، بمحاولاتك اللي فشلت قبل اللي نجحت، بتعبك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا ما انت اي موقال عصب اي فاضو مجنة الاسحابتي وان سلام ملكستو ادونك اتك جوكتان امان تين رمضان كريم، رمضان مبارك امان تين وايد مدى السلام وايد حيسي رمضان كبش بش اي برواق الله نو قارسيو ما انت اي وحاسكو ديارنين اديكي رمضان كا سيدا لفصعوتان اياني لسو شير قروا فيديوغان ما شاء الله ماشان وماشي ملايقا هيلبكا تشيكنكا انتبا waxaabay kan waa u jeedaan anaga mucuna laakiin soo iska fiirsana marka waxaan idin ku soo dhaweynaya maanta inaan meeshan aad aragtaan meel alla meeshii uu agtahayna waxaan idin ku soo qoraya waan idin ka daba geynaya insha Allah malaayga soo u jeedin hal xabba lay googoynaya ma sha Allah halkaas xabbad ayaad qaadanaysa gurigaaga la tageysa waa u jeedaan malaaygeen anaga wali maana seegin wadankeenii hooyo waayan ka gada jirnay ma sha Allah ilaahay nabad iyo barwaaqo allah noogu sameeyo allah nabad noogu keeno oo u jeedin meel walba aan tagno dhaqankeena ma seegno kaluunku wuu fiican yahay xagga caafimaadka hilibka uu dhaamaa sida u jeedan meeshaan waa hilibkii maasha allah hilibkii lo'da waaye chickenkii sida u jeedan aniga ayaa la jarjaraya marka ramadaanka ayaan isku diyaarinaynaa sidaad u wada jeedan meeshaan waa kawaankii hilibka kawaankii qudaarta kawaankii oo in kawaan uu isku yahay waa adiga meel oo suuq oo isku wada imaadeen oo hilibna dhinac uu ka yahay dhinacna qudaar dhinacna fruits marka asxaabey sidaas iyo la socosho wanaagsan waa u jeedin subscribe ka meesha uu marayo like ta share ka asxaabey like ta leega soo dhiso commentigana dhinaciina way commentigina quruxda badan wax walba iga soo baataan igu soo dira luuqa kamantiga iga soo dhiiba insha Allah waa idin kaga soo jawaabi doonaa haddii ilaahay idmo hadda waan cusubnahay anaga insha Allah markaan kala kacan waa u jeedin suuqan waa suuqii aan hadda idin sheegay waa suuqeen xamarweyne labaad waa xamarweyne xusuusteeda waaye maasha Allah waa u jeedaa markaan meesha ka soo baxay aan ku dhaqoyaankii adduunka luuqa adiga leh waa joornaal cusub oo meesha yaalan derbiga kasoo degsaday waa ku tirtiranayaa lugtaada waxa waa meesha marka imaadeysa but inaad qaadatid maahane sandal sandal iyo kobo bu kobo oo caadi oo baasto baasto ima jirtaan ku dhahay waa siimaneysa waa dhaceysa adiga dhan hadduu jeedaan meesha maasha allah babaygii waaye qudaartii chickenkii wixii dhan waa kasoo tagay dhinacii waxaa imaaday qudaarta babayga u jeedin waa la kiileynaya meeshaan liimada sidoo kale meeshaan waxaan ku jeclaa maasha allah maxaala moololka liimo adeeg ayaa laga helaa laakiin meeshaan liinteeda aad iyo aad ayay u jilcan tahay mindida intaa ka marinaysa waaye laakiin mida moolasha lagu gado waxa waa adiga iyo dhulka isla shihiida waaye inaad kal u qaadatid oo tuntid markaas ka bacdi ayay jilceysaa biina aad ka helaysaa marka dadka badan aan marka saas darteedan suuqaan u imaadaa oo qoyaankiisa iyo aan iskaga soo dhexgalaa suuqa qudaarta dhan waaye marka asxaabey maasha allah fiyuskeen waa ogtihi meesha uu marooyo maanta waa faraxsannahay alxamdulillah waa kaasee suuqan qudaarta ayaa nila wadaagay ramadaan kariim oo idinku soo celinayaa mar walba iyo mar kaleba waayo waa farxaddii ramadaanka waa maalintii muslimiinta waa maalintii farxaddeena maasha allah marka asxaabey aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa saad inaad fiidiyoogan waxaa la rabaa asxaabtiin inaan la sii sheer garoodiin sidaan u helno asxaab cusub oo nagu soo biirto insha allahu tacaala dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa sidaa ila socotaan sidaad ila jibinaysiin meeshaan cuntada sidaa u jeediin asxaabey waa meesha kiila kiilaadka waa kii kiileysanaa briiska daarabteed laakiin aniga waxaan kasoo doontaa soorto kale soorta ayaa meeshaan fiican soorteena soomaaliya oo kale laga helaa meelaha kale waxaa laga helaa soor mushaari camal u kareyso oo hataa dhadhan laheen markaa dhadhamisan carado kale waa kaa soort sidaa u jeediin haddana waa kasoo baxay suuqii asxaabey sidaa u wada jeedaan waa suuqeen xamarweyne waa kawaankeen xamarweyne waa meel u shabahdo sidaa u wada jeedaan qoyaankiisa sidai hilibka loo wada googoosanayo siday dadka isku wada dhexmarayaan isbees hataa ma helaysid marmarka qaarkiis anigana hadda meeshaan waxaan u taaganahay gaari ayaan sugayaa wadada dhan waa jaam jaamka adduunka aheed marka gaariyaasha hataa waa nalagu qaaliyeeyey wadada ma helaysid gaari sidaad ku heshid way adag tahay adiga nus saac waa taagnaanaysaa meeshaan gaariga aad dalbatid uuna
5 minute 10 minute oo kuu imaanaya hadaarad daqiiqado kuu imaanaya meesha aan taagan oo kuleeyahay marka banaankaas oo la waxaan taagnaayaan ku dhahay intaas oo dhowr saacadood marka alxamdulillaah haddana saxaabi alxamdulillaah gaarigi waa yimid waa kan waa ii taagan yahay waxa ay dhiman inaan koro waa kan alxamdulillaah gaarigi ilaahay waa ii sahlay madama saacadooyin badan aan sugay alxamdulillaah ilaahay waa ii sahlay marka asxaabi fiidiyooga halay sii sheer gareeyo like talay saaro commentiga ramadaan kariim mar walba waxaan idinku mahadcelinayaa ramadaanka bishii barakeysaneed waaye hala isku duceeyo insha allahu tacaala asxaabi fiidiyoogan fiidiyoga ku xigo waxaan jeclahay is aragti dambe oo xiiso leh.